الأسبوع اللي جبته عربة أضيقها سكوة وانا هو حضره وإرفع فاهيل المعلومات كده وعملوا الوالدين وحيابها عن إسلام هاي إن أي قمت بلا سقطة وأي عدود هاي راحس وشتان لبقى قرانك لبقى الإلكترونية طبعا قمت إنتان سنور إستاغنية وحان قد عمي وحان قد إيرانية قد يدى بطلع دي أن بناء هاي دي أنا هاي دي أن حل هاي دي أنا هاي بقى وأكلم دونا وأكلم أنا أظلم تسفلنا يا مرك ما تحرم متسامحية إن اللي هو ذاك حرام ما تبي كسرت تاعي قد يداس أوهالين وبيم كناو ضعيف تاريخ أوروبا وأنا دمكم باللعب ودمك تين مش أغسطس تركوا إلى آخر الكروتين أي دعوة تقطع يريد سلطان الإنجليز كان بيننا وحياة هايدي من صوماليا عم سكوت هيني النجي يقول بكينيا بين بس كنا كورا هذا النهارين دعوت بداني بداني لبجة أي وفد بلارا ومزيل كينيا اللي ما قدرت بري لاي جولي وآه ومزيل كمالية عبد الدولة فدرال كآ يوفد أبو جاميني هاي كتاب كان سكاسي سدو كان مزيل كما قدرت بكينيا يوفد أبو جاميني قال لك والله هذا اللي بدي جازه قال شو مخلي قال ما بعرف شو مخلي قال لي سير كيل واي حتي ما كل سير كيل واي من سوماليا دور كل أبشر كل أفر ما هين ما أنا هين سيد عالم في قوانين عالم في حرك عالم في طبعا إن محاك ويرى جاي دعوة مدية محكمة عالم دولة سوماليا بانك سير قال تقول لا سير سوماليا دعوة لك بيزن تاسر وامك معنيه لان مره ورنا وكان هذا الفعل دعوه انا كدي معنيه انا كاين هنا استغاثنا ما هي دعوه دابا وحان كوبي انا استغاثنا وعرض بان انا احمد انا كاين لو دار درسان هاي ربطان كاين درس كما هي مركا اوبشن كلي ان لنا هاي وحواي ان ان محان كلا داي ان علاقات في عن درس وانا في عن انا الان سمك درس وانا قاس علاقات في عن جيران مو ادلي وأكتهم مقصوا مالك أنه وأكتهي مدى كيس كيدي أنتو تاقناء أنه يكيني وح علاقاتكم معه وح وطمعهم بحنا بيها العوية كيني أدب كيني صوب أنه مكاس بلغس العوزي وأعطان كالطول مربوغي الشركة إيقظوا مكوري سبحانه هالك عن وقطة الوقطة قد يدى بضرق أما هير قبر لي أما هير عالمي لها دولد كيني إنه قرب استاك بلغس waa dowlad Soomaaliya ugu heelisay oo ay ku gartay marka wax ilaaqa xumaan ma jirin ma daacwada waa taag midaso marka horta case-ka gaar ahaan gudahan taariikhdiisa hore sidaas ay ahayd maxaa marka maanta maxaa jiray maanta xarba mu Soomaaliyeed oo u shaqo noqda afar sano ka hor meeshi aan uga tagnay ayay qabiyada badda wali taagan tahay afar sano ku dhawaad meeshi aan uga tagnay taagan tahay سد حجار أي قضية ضغط الدبلوماسية. دولة جديدة نادي دبلوماسي. لكن واحد بين هاي الدولة جديدة نادي. مرن دولة مقاهي شعب كنا لما هو ذاك قال يا شم قاهي لو ذاك أنت القراء وجيبه هي القراء محق ولا برا من ك لأن لما هو ذاك لكن أفكار لو شغالين أنا جديدة محكمتنا حكم قانون كدكسر مركي لقالا إنه قضبوا لي قضبين ولا قضبوا قضبين بالوقت سنة مركي سيدا أنا كان دعوة دي ما الله دي حد جب أي تاني لا بد أن عا أنت السكير ولا جت حجري أو جران شو ذا محكمة ما كان أنت حجري سعيد إن حي ولا إن مركي كوادنا عصي كي لا بل محكمة أحبش مركي لقانا عصي كي أحبش مركي سد حدنا عصي كي أحبش عازلة مشاس وركاس سحمة حديث صحي هاي الدولة الحسوب يدله لذلك يكدش الشعب كله ذا في الشعب وأنا هين أنا سارة اللي أنا سارة اللي أنا سارة اللي أنا هين ما كتاس وامي كاس ما شكل أيضا أي قواعد رقمية دعوة دوحة مسؤول كأهاي دكتور سومالي ذا هو جامين هي دعوة لاير عالمي أهو سومالي دكتور سومالي دكتور
ayaa hogaaminaysay dacwadii. Waa yaqaanaa dadku yaqaana wejigeeda muuqaalkeedaeeshan xeer ilaaliyeen guud ee bilgaa joogay oo aan hadda joogin munashar maan hadda ma joogta ka mid ma ah kooxdii dacwada ida xeer ilaaliyeheenni guud ayaa isna ka mid ahay saartay laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tinka oo dadka soomaaliyeedna ku hadli jiray waa dadkiiin maxkamad muddo laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray dalka mugu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaran jiray xeer ilaaliyahu ka hadli jiray baarlamaanku soomaaliya si macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi uga hadli jiray safiirkeennii noo joogay midowga yurub ayaa ka mid ahaa iyo wakiilka isagoo qofka maxaanku yaala contactigaas baarta ila soo xiriiraysa labada qofla soo qof ka mid ah saddexdii qofoodba maanta midna kama jiro dacwadii kays iyo faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodi intaas waxaa kasii dara dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay saddex qofood waa la bedeli karaa waa dhiman karaan ayagaa muxuu aa shaqada ka keli karo qaladaad ka garaanaaba muxuu aa shaqada laga eri wax kastaa imaan kara laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin looyaradii afartii gaalmaas ee isna gacanta ku hayso safaaraddeenni brussels aniga ilaa hadda maga ogin safiir loo magacaabo iyo kale yaa joogay waa warkad rasmi ah oo anna madaxweynuhu qoray saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen shaqada ku hayeen xeer ilaaliyeheenni guud waa joogaa ma oga inuu dacwada badeed oo shaqo ku leeyahay booskiis waaba la jooga laakiin shaqo ma ku leeyahay waa kays dacwo markau jiro waad ogtiin bulshada reytaa tegi jira saxaafadda soomaalida dadka masocdaa tegi jira baarlamanka dadka socdaa tegi jira qurbajoogta muxuu ahayna dowladda soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhagaystaan oo ay dadka soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay kusoo arkeen war maanta yaa ka qayb galay yaa ogtay yaa ka warrama wanase waayo marmar waxaa maqnaa ra-iisal wasaare kuxigeenka oo maxaan ku rahdaa ka hadla nin qiimo badan sharaf leh mas-uul ah soomaaliyeed ah laakiin dacwadaana ra-iisal wasaare kuxigeen iska male wasiir male maxaan ku yihahdaay madaxweynaha iskalbaxaya warqad madaxweyne leyah aa lagu geeyay dacwada dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leyah lagu magacaabay waxaan rajaynayna oo niyadsamada ay ku jirto ka eri madaxweynuhu dadku uu horyimaado oo dadku ku sheego waxaa jira ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadku horyimle aan ka ahayn waraysigii dagaalkii kenya oo kenya dowladda kenya iyo dalka kenya dagaal lagula jiray aan u arkayna qadiya dadka looga hadlaya aan ahayn bad ku saabsan baddeennii marka xaaladdeeda meeshaasay maraysaa marka waxaan rabnaa in maxaan ku idhahdaahay baddii ay saas noqoto oo dadka soomaaliyeed aanay garanayn waxa maanta ku sugan tahay annagii dadka kenya calaaqaadkeena ku sugan yahay sababta keliya annagii kenya calaaqaadkeena ku sugan waxay tahay dadka soomaaliyeed in laga leexiyo mashaakilaadka faraha badan ee dowladda haysto ee hogaanka dalka iyo madaxda iyo xukuumadda kulli ay ku dhiiralaayeen dadku inay hor yimaadaan waxu sheegaan dhibaa dalkan waa dal dhibaato duruufo gaara ku jiro dhibaatooyinku way dhacayaan way jiraan laakiin dadka in la hor yimaado loo sheego dhibkaanaa jira waxaana maanta na haysto sidaanaan dadaalkaanaan ka samaynay waxaanaa ka dhacay saanaan rabnaa inaan u wajahno ama maxay idinla tahay la yidhaahdo dadka lasoo hor istaago loo sheego lagu xeego ma aragteen weli arintiin waxaa ka hadlaysa marka yarka ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si looga leexiyo dadku aanay su-aalo uga keenin cadow in loo abuuro xuduuddaan soo xelayna xuduudda kenya maxaa laga soo xelayaa kumanaan ciidankeedii aaba dalka gudihiisa joogeen maxay tahay macnaha oo xikmadda ku jirta ahay xuduudda inay soo xelo ya marka arrintaasi ayadana marin habaabin ay ahay annaga iyo kenya darisaanaa ma kala tegeen ma kala guureen kama guuri karaan kama guuri karaan inaan dhaqanno waa ku qasbanahay laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmaynaa diblomaasiyaddeena haddii wadahadal iyo muxuu walaalo ku xalis mayno meelihii loogu talago caalamka u tegayaan tegaynaa isnici mayno isdagaali mayno mana isku baxayna laakiin in la waxaayo oo maalina la yidhaahdo muxuu ahay jubbaland in lagu haysata jubbaland dal soomaaliyeed waay mushkiladda jubbaland ka jirta mushkilad soomaaliyeed waay
dowladda soomaaliyeed aa laga rabaa inay xalliso kenyan waxba ka gelin igadan waxba ka gelin meel kalen waxba ka gelin haddaan kaalmo loo baadana kaalmeeye waa la dhihi karaa oo inaga gasho laakiin ma arko anu ma gasho waxaan kaloo rabaa dadka inaan u caddeeyo u sheego muddadii oo dhowrka sano aheed oo dacwada annaga aan gacanta ku hayno wada maalin ka mid ah ninka hadda jubbaland madaxweynaha ka ahaa jooga axmed gudoomi maalin ka mid a qadiyadda badda kama wahad maalin ka mid a xataa intanu yimid qadiyadda badda maasaan la yeelay maasaan la dhaa iyo weligiisna badda kama hada soo ma qaadin qadiyaddaas qadiyad oo national inay tahay waa la wada ogaay reer jubbaland waa ku qanacsanaayeen dadka soo dowladda kenyan waa ku qanacsan ma garanayo aniga hadda mana ogi meel ay jubbaland xataa cadaadis ku saartay kula hadasho marka waxaan rabnaa xukuumaddu magacyada ay leeyihiin in loo bixiyo in afar sano kabacdi maanta la yidhaahdo sanada dib loo bixiyo bila maaha bari maaha corona soo ahay corona in uu iska noqdo maxau ahaay wixii maxaa la dhihi jiray islaan saas aleeleshams waalatama ee wixii la dhihi jiray taa laga aadan gabdhahay waxa waaye wax walba oo jira corona waa in la yidhaahdo qofkii shir ku dhinta coronaad gelay kii maxaan ku yidhahdaa wadnuu istaaga coronaad gelay siyaasadda inta corona saan yeelay war waxaasi waxa waaye waa ka baryin waay waxaas macquul maaha coronaa jiro mid kalaa jiro shabaabaa shalayna haystay 10 sano in ka badan la noolnahay coronahana shalay birina waa baxaa corona maxaa ka quseen bilaha soo socda buu nala joogaa ilahay nalagu joojiyaba bilo iyo maxaan ku yidhahdaa isbuucii sanada ilahay nalagu joojiya biruhu isbuucii hore isbuuc dabana uu dhammaad doono lako adduunyadii waa cus waa u badiy horaa loo dhaqaaqa coronahoo jiraa la shaqaysto waa la shiraa aanay shirin ma garanaa laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa waa nool yahay waana shiro waa kadhexaysa waa shirtaa adaa caalamka waa shiraa madasha xisbiyada ugu dambeysa arkayseen waa shirtaa isbuucii maalina shirtaa iyadoo dalka dibadiis kale lixda guddoomiye xisbi lixda xisbi madaxda ka ah hal guddoomiye xisbiya dalka laba guddoomiye xisbi laba guddoomiye xisbiya dalka alxaqa halgaro jooga afarta kale dumaday jira waana la shiraa maalin kasta maxkamadda caalamigaa technology ay ku shirta hadalay ahayd awalba maxkamadda waa la hadlaay dooday ahayd dood ay ku shirta ma qabto caqli hadal meel ay ku hadasho ma qabto awooddaas ma laha technologygaas ma qabto waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa anig macquul maaha maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa hal dhinac lama tixgeliso shalay haddii kenya ku doonto looyaradiiaan faayaraynay aan faayar garaynay oon shaqada ka erinay looyaro cusub inaan qaadanahay waqtiga nooga baahan tahay qadiyada inaan fahamsiinana waqtiga nooga baahan tahay oo laga aqbala maanta haddana corona jiro corona caalamka dhan buu ku jiraa kenya u gaarmaa soomaaliya u gaarmaa caalamka dhan buu ku jiraa marka cudurdaar fiican ma aha qaba aniga waa marmarsiyo yar dowladooduna ay qayb ka tahan qabaa haddaanay qayb ka ahayn ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha sideedaba coronaha shalow yimid ma dheerayn laakiin afar sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay waxba aanay ku darsoonin maxkamada dacwadan ma qaadi kartaa lagimid waa qaadi kartaa hal yada keskiia lagulisi bixi in marka la yaa kow dowladdu dib u dhigistaan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda documentina iyo maxaa wax kale laguma soo kordhin karo faylkeeda in loo yiri horaa noo sheeg maanta haddana dacwada dibaa loo dhigay oo maxkamaddii aa tegay marka arif wal waxa uu leeyahay war xumada dowladda ha kala deyso ee arifka ama waxa u yeesho ama wax la-aan ha ka dhigto afar sano inay ummadda soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha marka qadiyaddeeda badda marna gorgortan ma gasho haddii gorgortan ma gashayaan haddii aan kenya walaalaheen aan ku qanci karno annagoo horaan isugu dayna waa ku qanci weyn war meesha aan sharciga xaq aan u leenahay oo walleynkeenna xadkeennu war waa meeshaas ee raalli ahaada aan marsiino waa ku qanci waayeen waa diiday haddii dowladdan ay ku qanci karto kenya inooga keeni karto maaligaaba maxaaba kama qabnaan laakiin wax kaloo laga hadli karaana garanay kenya in lagu qanciyo war annaga qadkeenna intuu maraa raalli ahaada xagga ma mareen waxa fiicanay ahaadee dacwadna ma dhici lahayn maxkamadna ma tegi lahayn haddii dowladdu intaas ay samayn karto waa fiican tahay waan uga mahadgelinay waxaa kaloo rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego dowladdu markii cadaadis uu ku yimid
markii xoogaa ay sheegatay iyadu in cadaadis u ahay annagu waa garab istaagnay bubligaan noqonnay waddadaan istaagnay idaacadahaan istaagnay waa sheegnay in qadiyadeena ay sidaa tahay cid cadaadis saar kartay cid cadaadis waa jiraa waa lagu imaanaa dowdi waaweynaa ku imaanaa dallaal iyo mallaal oo dhammaa kuu imaanaa muxuu ahaay waxaa ku imaanaayo wixii maxaan ku tiraadaayo lahaayo dhammaa kuu imaanaayo waa lagu wada imaanaa laakiin adaa lagaa rabaa waxaa inaad si oo nidaam oo difaac no qaanuunta iyo dhaqanka caalamiga iyo dhaqanka suuban oo qabo inaad waxaada aada ku ilaashati oo aada muxuu ahay ku habaysatida lagaa rabo marka waxaan rabaa ugu dambayntii waa ka xumahay inaan hadana mar kale in wixii aan ma baqdin iyo ka cararin ukunta ka cararin miya dib iga dhigmiya dib iga dhig hadduu ciddii kaloo maysa hadda ka horanna waa ka hadlay dowladuhu mas-uuliyadda qarannimo oo saaran qofka madaxda iyo dowladdu waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin xukunka qofka uga dambeynayso iyo dowladda ka dambeynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oon balaayo laga shaqeyn qodxa dhigdhigin miya tan marka maarso 2021 dowlad kale lacal hadday timaado ha ku dhibtoota miya ya dhiiranaan la-aan miya oo lacal hadii oo xukunka sidii aan rabno uu noqon waayo shacabkaa ku qabsanaa miya nin maxkamad tegay ama xukunku waa hela ama waa weyna ama waa loo xukuma ama waa laga xukuma haddaa maxkamad tagtay labadaasaad mid sugay laakiin adaa lagaa rabaa gartaada sidaa u naqsan adu cadaysane in laga baqa marka oo la yidhaahdo war lacalla waa intaasoo geedda nalagu rogaaya berdi baana looga dhigo kuwa dambo imaan doona haddii kuwo kale yimaadaan kuwaas bay hala tacaalaan miya ma dowladdu waxaa u calaamaysan ilaa muxuu ahay february maarso bisha ka horeysa february 2021 inay sii gaarta maa u calaamaysa oo ay xoogaa muxuu ahay sii jiida xaribi may waxaasi waa sharciyadda markaad haysatay waxaa leedahay guriga gabagaba gaari hadda meelihii ugu dambaysay joogta dowladda markaanoo kale wax walba waa inay iska soo xaxadidaa oo ay ku aruurtaa transitionka kala guurka sida loo maarayn lahay si nabada loogu maarayn lahay iyo waxyaabaha essentialka oo amniga iyo waxa ay ka mid yihiin inay xoogga saarto laakiin in maxaa iraadaaye la laablaabto muxuu ahay wax luma qarayso muxuu yidhi ninkii odag ahay duuqmuqmaro laazim lamgasma dowladdu marka dambe un meeshaasi kusoo dhacay haddaad xilka haysana waa kusoo dhacay haddaad ka tegtidna waa kusoo dhacay asaad joogay beriga asaad nool ahay lagu dhahana muxuu ahay maanta muxuu ahay jaamac jooga la dhihi maayo haddaad joogtid waaba joogtaa waabaaab oo markaasaad taagan marka muxuu ahay arrintaas ummadda soomaaliyeed ma qabato waa uga tacsiyeynaynaa in qadiyadii badda muddo 4 sano ah meesheedii ay taagan tahay oo waxba aanay ka dhaqan sida qadiyada kaloo badanba ay meesheedii u taagan yihiin 4 sano ee lasoo oo si gabgaboobayso muddo xileedka dowladdaan ahayn doorasho maxaa laga qabto yaa yaqaan inkastoo maanta mawduuceeda doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan kaala joogo maxaa laga qabto ismihi ciidamada maxaa laga qabto federaaleyntii dalka maxaa laga qabto dastuurkii maxaa laga qabto wixii qabyada noo ahaayo beriga annagana lagu eeday jirin oon qabyo inoo yihiin waa dhammaystiri doonno aan lahayn oo dhan oo qabyo ilan dalka aanay qabyo u ahayn guriga xasan sheekh qabyo uma ahayn maxaa laga qabta maxkamadda dastuuriga aawo adeega garsoorka aawo maxaan ku yidhahdaa heshiisidiga soo galay aawo waxaa kaloo rabnaa dowladdaana muddada ay joogtay yaa garanaayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka loo geeyay ya heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa ilan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay maslaxaddaanay ka aragtay dantaana ugu jirto saan waaye ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan ka mid noqono caalam waa in loo sheego male wixii lasoo galay waa shib dacwadan iyo buuqeeda iyo wixeeda waa iska sheegsheegin heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay maa jira oon dadka loo sheegaya waxaa la qariyo waa
مستقبل أمدان خارس مقام لقم بشا مقام كهير مقام وراها الوصوص على الله ناي محوقها يعني مرة بيقول لغدائي آدي آدى أمها سنتهي السلام عليكم ورحمة الله.